Dalaska ciidamada booliska ee maamulka magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa hawlgallo ballaaran oo ay sameeyeen waxay ku soo qabteen hub iyo dhar ciidan oo bakhaar lagu kaydiyay. Hubka ay ciidamadu soo qabteen oo aad u badan ayaa waxaa ka mid ah bombo gacmeed, bistoolad iyo in ka badan 200 rasaas ah. Sidoo kale, dharka ay ciidamadu gacanta ku dhigeen ayaa isugu jira mid ay xirtaan ciidamada booliska iyo kuwa militariga, kuwaas oo ay ku buufsan yihiin Somali Police, isla markaasina ay ku adeegsadaan ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida dalkaasi. Dalaska ayaa sheegay in bakhaar lagu qariyay hubka ay kareysatay haweenay taasi oo mulkiilaha u sheegtay inay ku kaydinayso kaba ay iibiso. Lamaha ammaanka ismaamulka magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale shaaciyay inay gacanta ku hayaan shan ruux ay ku jirto haweenay kareysatay bakhaarka. Waxaa shakhsiyaadka booliska gacanta uu ku soo dhigay hadda ku socota baaritaan lagu ogaanayo arrinta loo hayso doorka ay ku leeyihiin, ayuu yidhi taliyaha ciidamada booliska degmada Addis Katema ee magaalada Addis Ababa, Kadebe Asafa. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray inay xog muhiima ka heleen shacabka, isla markaasina ay u saashay inay gacanta ku dhigaan hubka iyo dharka ciidanka. Si kastaba ahaatee, maaha markii ugu horreysay ay Itoobiya gacanta ku dhigto hub sharci darro ah, iyadoo ciqaab adag marisa shakhsiyaadka lagu helo arrintaasi. Xamse Muuse Cabdi, Xamse Talxa, Telefishinka Caalamiga, Star TV.